aniga magacaygu yahay Mawlid Cabdi Maxamed kana tirsan dhalinyarada reer Soomaaliland ku nool gaar ahaan caasimadda Hargeysa waxaan jeclahay inaan ila wadaago muhiimadda ay leedahay hogaamintu waxa weeyaan waa shayga ama waxa weeye waa dad adduunka ku nool ama arladan aynu ku noolnahay hogaanku waa waxa sameeya faraqa u dhaxeeya inay bulshada noqoto bulsho hagaastay oo baabaaday bulshana ahaato bulsho horumar gaadhay xagga dhaqaale horumar ka gaadhay waxbarashada horumar ka gaadhay nolosha guud ahaan xaqiijisa waxa sababa inuu qofku uu dadku helaan maxay hogaan wanaagsan tusaale waxa inoogu filan nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan la soo saarin ka hor sidii ahaan jirtay xaaladii quraysh ama guud ahaan xaaladda carabtu si ahaan jirtay intii aan nabi maxamed la soo saarin mustawahoodu halku gaarsiisnaa iyo nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la soo saaray heerku gaadhay mustawaha iyo maxay sharaftay ku dhaxleeyihiin mandaqada ay ku noolaayeen noloshoodu si ahayd markii hore iyo markii dambe say noqotay waayo markan dambe waxay heleen hogaamiye isku dubarida dhammaan una jiheeya direction kadibna sababa inay horumar noloshooda dhan ay isbedesho iyagoo raacaya waxyiga rabbaaniga ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dejiyay sida awgeed ayay hogaamintu ay tahay waxa keena ama sababa inay bulsho ay noqoto bulsho horumar ballaaran gaadha bulsho qaarna ay noqdaan bulshooyin hagaasay guud ahaan qaaradda inaan ku noolnahay dhibta ugu weyn haysataa waxay tahay hogaanka maanta jira oo noqday hogaan aan jeclayn markaste inuu sababo ama uu keeno horumar ballaaran bulshadiisana uu noloshiisa ka bedelo haddaba waxaan dooni lahaa inaan niila wadaago inaan nii tuso examples ama tusaalooyin niiseeyo hogaamiyaasha guuleystay ee dalalkoodii horumariyey hogaamiyaasha guuleystay dalalkoodii horumariyey laba kaliya ka soo qaadanaya kow waxa weeyaan maxay Mahathir Mohamad intaanay Malaysia aanu imanin heerka uu gaarsiiyey heerkay taagnaayeen xaaladooda markii hore intaanu iman Mahathir waxa ay dad faqiirina waxbarashadooda liidato caafimaadkooda liito dawlad ahaan iyo dad ahaanba liita laakiin hogaamintu markuu yimi Mahathir Mohamad waxa isbedelay dhammaan systemkii guud ee dalkaas u shaqeynayay waxa isbedelay noloshii dadka waxa isbedelay waxbarashadoodii waxa isbedelay caafimaadkoodii waxa isbedelay wax kasta oo qofka bini'aadamka u baahnaa isbedelka ballaaran waxa sababay single item ayaa sababay ama single one that single one is waxa weeye a good leadership haddaba hogaankaasi wuxuu noo tilmaamayaa ama wuxuu inoogu tusaale inoogu yahay inuu yahay qof hogaamiyuhu yahay qof saameyn leh oo saameyntu leeyahay bulshadiisa influence saameyn leh kadibna saameynta uu leeyahay sidoo kale leh hilaadin fog ama waxa loo yaqaano vision haddaan tilmaamo maxay ama aan qeexaba waxa loo yaqaano muxuu yahay hogaamin ama hogaamin maxay tahay hogaamintu waxa tahay waxa weeye maxay waa shakhsi leh saameyn togan isla markaana leh hilaadin fog hilaadinta fog oo ah inuu qofka ama bulshadiisa ama organizationka ama companygu maamulayo halkuu joogo intuu ka qaado geeya meel ka wanaagsan maanta halkuu joogo gaarsiiya waxa la maxay that good leadership ama hogaamiye fiican hogaamiye fiican kala tusaale soo qaaday waxa weeyaan Lee Kuan Yew ama waxa weeye ra'iisul wasaarihii Singapore 1963 Singapore waxay jasiirad yar oo liidata oo baabacsan oo nolosha dadkeedu ay baabacsan yihiin isla markaana kaba jirin haba yaraatay wax nolol isaga ayaa yimi kadibna waxa ku sameeyay wax loo yaqaano transformation of leadership ama wuxuu ku sameeyay maxay transformation of the community and society of that country inuu wax ka bedelo hab nololeedkii iyo jiritaankii ummadaasi ay noqdaan maanta one of the best countries on the planet adduunkan aan ku noolnahay dadka ugu wanaagsan inay noqdaan waxa uu ka soo qaaday waaniga hore idinku tilmaamay hogaamiyaha fiican markasta wuxuu ka soo qaadaa sagxada waxaanu gaarsiiyaa ruufka sare bulshadiisa waxaanu ka dhigaa bulsho wanaagsan oo leh qiyam laguna soo hirto ayuu noqdaa haddaba hogaamiyaha fiican maxaan ku garan karnaa hogaamiyaha fiican waxaan ku garan karnaa 3 ama 4 qaybood kow hogaamiye waa inuu yahay maxay honest daacad inuu yahay qof u daacad dalkiisa ummadiisa
oo doonaya inuu horumar gaarsiiyo aanu ahayn qof doonaya inuu treat ku noqdo ama caqabad ku noqdo marka labaad hogaamiyaha waxa labaad oo looga baahan yahay waxa weeye he has a vision inuu leeyahay aragti inuu leeyahay ummadan inuu direction iyo meel u jeeyo uu doonayo inuu gaarsiiyo waxa afraad ama characterka saddexaad ee la doonayo hogaamiye inuu ku waajaho waxa weeye waxa la yiraahdo maxay inuu leeyahay competence awoodii wax ku qaban lahaa kartidii wax ku qaban lahaa inuu leeyahay sidoo kale ta ugu dambaysa waxa weeye inuu leeyahay ama inuu mar kasta uu sameyn karo ama hogaamintu uu sameyn karo maxay integrity inuu ummadii uu isku xiri karo oo uu mideyn karo oo uu ka soo saari karo unity of the society and the community characteristics iyo qaar fara badan ama tusaale ahaan oo kale inuu yahay hogaamintu uu leeyahay maxay intelligence inuu yahay qof maskax badan oo maxay maskaxdiisu oo darasi karto nolosha dadkiisu korba heerka taagan tahay guud ahaan waxaan ku soo koobi doonaa aan dhalinyaro awoodda saarno inaan barano hogaaminta si aan ummadeena uga saarno maanta heerka taagan tahay una gaarsiino meel ka wanaagsan maanta